أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع صبتهاي مع السند. بسم الله الرحمن الرحيم ميشا وحنك سلامة إذا عدى أن أعلن سيدة ميديا وإذين سلامي سلام كدي من وحان ربا إنا ميشا نعودكي كسو جيديو لها العدة للي يهوية أنا أحفظه محمد الشيخ ما فهمتين وحان ربا واد عدكونا أني بكل دور قرع أن صح صوت دوبة إلا حد أن عدكي ما أنا أرك وحان ربا إن الله هاد العدة للي هاي متقعنا هراب أيان ربا هرابو وادو هانتين هرابو وادو هانتين هرابو وحبا إذين مري هرابو واسر حانتين هرابو ما قان ميشا أو نغلسو مري ما فهمتين وحاد وفد دين هرابو وحا وفد دين قريق نيقولو ديلي لهاي ودن كو دحيال ديار دي نيقولو روشي لهاي ودن كي دحتال محاي حولي نيقولو متقنا نيقولو بس غري لهاي ايا قدر لغا دونتي وحا أفد دين دمشا مدانتي وحا أفد دين عدي هرابي كسيقاد مدلودو كسيقاد صومالي وين حمر كونو لدي وحا أفد دين الى هدق ليابانهاي يا وروحا أد حيريني سين وامحاي ورك الاسكالتك الدويدة الاسكالبح يا انا قبيل كيني أن يقولوا حكومة كرسي كيني أن يقولوا حكومة وهاي هاي هل دور كيني متقانا بريق امحو هايين هبين مدو أقلك لقلب بحايا ورهيدا هايا محادي هيدين هويو محادي هيدين هوي محادي هيدين هرابو محادي هيدين يا ورماشان إنين وحبا كسو سعونين إذا وحبا كسو الناس عدانين وأجيدين محا إذين هلاي ورمحا إذين هستو ورمحا إذين هستو يا لابن نين بريغة سدح نين بريغة ودنك أفلادو كجرت بريغة إن إيق قبيلت دن إيو أفضو بنادان واحد ديغي وامحاي واحد ديغي آلسك ربا ما فهمتين ماشا واحبا كميس واسعودان ويوكتين جواري او ندوقة او محوة هاي مانتا تستورك ودنك واحكات ديغي اي إلا محمد سياتي سوش قيناي اي سياسي وينا إنا ورطة ماشا سياسي لغار من وضع ركتين يا نينكي متقن وزارة الرماد دي بدا هاي عبد القادر واد أركتين عبد الرساق ماشا لمري واد أركتين ورماشا ننوح قبانا ايو اما واح أركاي لما الربو ورهويو دول كيني وردول كيني ويد بس بعين واتي أرددين اللي دمين ايو واتي نوح كسلا دمين ايو وردي مشاد مشاهر ومدانتو ورهويو كاعة اللي هين اللي هاي كاعة دي مشاد مشاهر مدانتو ما فهمتين سيب عدة أبقى الاسمان السيدي إيري اسكدب الدودة دو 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 جزيرة دو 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 ميل هبل دو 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 ورهادة رعلي ياشا دادك قيانة دا واتو إيه لوكتو الله بانتهاني هالي اسكد عشو إلاهو إذا كو أفر حب كو سوهرتين نينك حسن على قير للي هاي واتوك وقاعن أو إذا كو لجيري أو شالنا إذا بدرعا أسامح دين ما فهمتين أو إذا بدرعا أسامح دين ina ebdaro islaama jaajuska idu kugu dhex jiro waay oo wax alla waxa ku tashataan dhiiba lehelo inaad biriga in u noqotaan aad tiraahdan raaliya idinka suuga aan ka suugayna yaacna qalad ayay idinku tahay hadaa tiin dadka mucaarad isku sheegayo qalad ayay idinku tahay waxa li hool hadeen ku reen hore loo baxay meesha waa u jeeda waxaan xoog aheyn ma yaalo هاجو حان هين ماشان ميا الفرماج وحان حوج هين الفاجا بيحي مكرتين هدا هين انا يعني انا سيد الناجي هيدي كرسي ده مركه وعيسلا كرسي لغا قاتي ام هو هاي بلايا كرسي لغا قاتي فلانا كرسي لغا قاتي ترتيب اساس عتا تنجوهر ناتي ماضو هرت ابقى على لغا قادا عروله موسى لغا قادا ان عليا لغا قادا ادي كله يا وحان كوري وحا ادي لا يهاي ورنفت مر بي قودا ورنفت مر بي قودا ورنفت مر بي قودا يا حبشي بوالك بحي حمري ورنكان حنكا اسكا بحشا اللهين اللي هدويا نكان اسكا بحشا هداد الذين جيش وينو كبير هو قباني جيش صومالي واحد ديك مقادتا او متقانا قرنها اذن لدقال ماي ماني جيش كسو بدين اذن لدقال ماي مايان ويعدو مهدين
wuxuu asaga cadow ka dhigto oo asaga oo meel ku aruursay bisa ay la dagaalmay waxa uu haystana waa muxuu ahaaye waxaan waxba ahayn oo maanta qabiil xumow soo aruuriye ah warhawiyow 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 tol beele warhawiyow tol beele bis wax kale kusoo gooyi ma asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calan sida media hadalo badanaa soo dhigaa run ahaantii mana soo gelisiin alan iyo salaamay waxaan u sheegayaa ummadda reer muqdisho ani soomaali uma jeediye ummadda reer muqdisha soomaali ah iyo kuwa qooyi jooga aan soomaali u aqaana inta kale waxaa u aqaanaba iska yarba maxaa ku idhaahdaa hawiye kuwii ugu dambeeyey wiilka wuxuu ahaa wariyaha ahaa oo raadio muqdisho ka hadlaayey wiilishiina banaanka la soo dhigaa ayaynu ka hadlin cabdishakuur nimankii waardiyeynaya kabahoodii lagu aaso gurigiisa lagu soo weerareeda waxba aydan kasoo qaadin ilaa ay hadda inikaa kala daadsan boqor boqorka soomaaliyeed uu nii yimid waqooyi meel alaal meesha ay joogtaba ay ka dhidhinaysa dhibaatadiina haddii maxaa ku raahdaa madaxtooyada nimanka joogo waa niman al-shabaab ah aniga kuwa al-shabaabka ah oo ila dagaalamaayo oo lasoo diraayo ani waxba uma qabi laakiin kuwa diraayo oo maatida iyo caruurta iyo hooyooyinka baabi'inaayo waa kuwa aada madaxtooyada aada kasoo saari weydeen waa kuwa aqoonyahankiinii iyo dadkiinii iyo odayaashiinii iyo meel kastana maxaa aan ku rado ku dhibaateeyey oo banaanbax aydan dhigan kareen waxba aydan dhigan kareynin inuu hadalkii boqor uu yiri inaa u qaadatiin oo nilagu soo jeediyo hawiyo aniga qaladaan u arkaa fays cali waraaban uu ka hadlay inaad erkay aad iyo aada un aga hadlay marka si sharaf leh diyaaradda usoo saaray hargeysa noogu keena dadkii loo dhimanayay aan u qaylinayna oo berbere ay qaylinaysay burca qaylinaysay meel kasta qaylinayeen oo anaga aan dowlad soomaaliland aana ka xishoonin aana dhihin way ku xiraayeen aan halkaas wiilashii reer soomaaliland oo dhan halkaas ka dhex qaylinaayo warmaa hawiye wuu dhammaaday hawiye waa la dilayaa hawiye muu kaco hawiye muus taa aan dhahaynay miyaa wax hadal ahoo dhab ah oo jiro oo boqor buur madoowa uu ka hadlay inini lagu soo jeediyo miya madaxtooyadeena ay kasoo bilaabantay war nimanka xaaraanta cunaayo bar hadda fiiri bay dhab u tagay dadkii guryahoodii hantidoodiina wuu ka daba tagayaa lacagtiina dadku wuu siiyey wuuna sooriyeeyey intaas ma ogaan weydeen intaas hawiyow ya ma hawiyow doqonnimadii maad irir samaana haddana aad ugu soo dhigateen hal mareexaaniya iyo aada iska celin weydeene iyo xilfo oo meesha sharaad ah oo haddeerta uu yiri maxaa kula afhayeenkiina odayaasha hawiye yiri waa iska qabanayna war kuwaa iska qabta war meeshan al-shabaab meesha way ka wada buuxaan saldhiga ku xiga ah kabaada qaadaya ah ninka maxaa ku rahdaa oo gabadhii dilay maxaa ku rahdaa aan waalid ku ahayn ayaa ku jira waa lagu wada jiraa meesha waxa oo dhan daba waxaa aanan al-shabaab ka ahayn isr wasaaraha inta kale waa al-shabaab haddaysan ahayn inta kale hogaaminaysana way cabsanaysaa waraawiye adigaa gurigaaga gudihiisa lagugu haystaa haddii lagugu soo jeediyey boqor buur madoowe adigii ayaan daradaada waaye calan sida media waan salaamay salaanta islaamka igu salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hooyo soomaaliyeed ahay farandisinla ah sida quruxda badan jawaabaha usoo siideyseen waana ku faraxsanahay waana taageersanahay waana mahadsantihiin
waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo horta marka ugu horeysa magacayga waxba muhiim maahan hooyo dalka ka maqan baahay oo dadkeedii iyo dalkeedii la dhibaateeyey oo hameen iyo maalin aanan seexan dhibaatada uu nagu hayo farmaajiyi fahd yaasiin mid lasoo koobi karo maahan ilaahay baa naga dulqaadi kara allahna naga bixin kara halkan waxaan rabaa inaan musharaxiinta hal qodob oo guwaabin aan ka soo jeediyo musharaxiinta waxaan indhihi lahaa farmaajo boob qaawin baynku hayaa hal sanaana ku deyseen february 8 dhacay 2 bilood baana ka hartay waqtigiisii halka sanaa 2 sano boob buu waday waa ka hor istaagteen 1 sano iyo 2 bilood baa ka dhiman boobkii waqtigii uu rabay inuu ku kordhisado farmaajaha u fadhinina war ilaahay ka cabsada war rasuulka ka cabsada war dalkiini dadkiin waa la dhameeyey war anagoo horta qurbaha joognaa hameen iyo maalin ma seexano feker dadka dalka iyo dadka sida la yeelayo war ciyaalkiina laynga laayo war meel kasta laynkala diriray soomaada arkin in ciyaalka iskoolada sida loo baabiyey war 24 qarax war wariyihiina la dilay war ninkiina waxgaradka la dilay war ciyaalkiina la aruuriyey war gabadhi saraakiisheeheedoo nisa ka tirsaneeda la diray meel lagu sheego la arag roobla u dhaartay kutaabka jaamaca ilaahay wejigiisa ogeedu ku dhaartay waana ka baxay haddana wuxuu ka doortay lacag roobla waa ogahay 35 milyan ba waxay amaha looga ballanqaada amaha la siiyo qadar maaguu qadar aaduu isbedelay wariya u fadhiisiin war dalkayaa u maqan war dalka adinku in sugayaa war xasan shiiqi sheekh shariif iyo cabdishakuur ka kac fadhiga war roblahan isasabidan iyo waqti dheereyska joojiya war ballan baan qaadin sase dhegtu noogu taagan yahay ballantaa qaadeen waxay ahayd 14-kii marka caalamka la hadasheen waxaa tiraaheen bisha inta ka dhiman sug bayn dhaheen calan sida miidiya waad salaamay waa gabar la yiraahdo muna axmed waad salaamay 100% salaam kadib walaalayaal horta marka hore hawii wuu sixran yahay wallaahi waa sixran yahay wabillaahi waa sixran yahay war heedhe odayaashan iska daba wareegaya musharaxiinta sida mas madaxa laga dilay war heedhe war halhala laydin ugaarsanaa war waddanka xudbintiinu meeshay ku dugnayna farmaajeedu ku gumaysanaa waryaada war talaa idin siinaa aniga talaa idin siinaa caqligayga yarka ah war gal mudug ahlu sunnaha kusoo duusha intana badbaado qaran ha ku duusha xamar war sheekada ciidamadaanoo dhan kala jara xagga haddii qaar loo daldalo oo xagga qaar loosoo daldalo asagaaba awood lahayn war heedhe meesha ka kaca war la helow ha sugunina war la helow habargudur waxba kama oga mar hore cunug mar hore shiiqaal ay kursato waay wax ka ogyahay ma jirto sacadkan iyo waxaa lagu sheegay mar hore shiiqaal ay kurisa qaabka shiiqaasho leeyahay soo u jilicsaya ma aragteen war ninkaani heedhe naag wax ma dhaamo naag wallaahi inuu naagahaba karoon wallaahi anaa karoon maanta war heedhe war intaa qaadatiin oo xoogiinii maskaxdin isku geysiin war dagaalka siyaad bar 20 wiil ah waxay ka bilowday wardhigley ka bilowday 20 wiil ah wardhigley ka bilowday mowqif bay lahaayeen wallaahi 20 wiil oo yaryara oo midka ugu weyn 20 sano jiray ah maxamed siyaad dagaal ku qaaday oo wardhigley ka bilowday war xagaa la adihiin war halhal teeda kale war hawiyahan iska laaluushka iska qaadana oo walaalkiisa dhiiggiisa gadanaya war hawiyaba ma ahba wallaahi billaahi wax naga dhalay maba naqaano war heedhe war nimayaho ama waddanka ka taga yah oo ka carara justino intuu farmaajadu kusoo bixin amase 24 saac gudahooda war deg dega waa in la hela ramaan raxiim allahum salli cala sayidina maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu cala sida media dhammaantiin yariyo weynba wixii ka shaqeeya 14-kii 100-kan idinku salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa odaygii cabdikariin ee reer hargeysa waxaan idin leeyahay hawiye meesha laga haystaa maanta reer calan sidow warkaa dheg u yeesha dhegaysta si wacan u dhuuxa hawiye meesha laga haystaa waa walaalkiisii way deeriyeeday midkaanka ka dhigay ilmaada rayaalo basira meesha laga haystaa waa walaalkii cuqubadu meeshay ka haysato iyo talala-aantu iyo garanwaagu ee lala fahmi laayahay waa walaalkiisii uu dayriyey ee midkaanka ka dhigay ee la googoostay ee soomaali reer waliba bahdisheeya tiraahda waa midkaankii
ومجرد قرقاتا محمد قرقاتا بوها كسوها رينا محمد قرقاتا بوها سلعس قرقاتا بوها كحمر ديقن للماضي الريال نمان كاس ولا نكا دول ميقا ولا لكي كقالي وحكا لما هايستان وحكا لما هايستان ألا ندو كبداري أرنتا روحا أو آذي آدو روحا أو معني هذا كشقية أو صيفاه فاهية أمنقو نمانكا كالي نمانكا المدولي هي مجرحين تا ورنين اسكال دوارتا إلهي كبقاو من اسكال صوصار ومن كاسا هلا حسابتا وإنتا كالي لها قرب تاقناتو هلا حسابتا مو داتكان ويوحي إلا تاينا دميشا إذا بكسعون مركا المعلوم والبا إنكم يالبا لمتاي ومعنكو لغاي حرنما ولمتاي أدنا عن وحفلقو قبني وبلاي باس الماضي الرياو سيدا هاي صدع معنى منكاس وميال داتكن هاوكي هي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم على السيدة ميديا وعيد السلامة هيا يا أبا دوما سنتين براروشينتا سان ومدى الصومالية دو سكتشيف تقارهان هاوية وحاوية منك وحال دير دارات منك او امانة كدي داد كيسا ما حقره وداد شعال هي اي اسكو قبطا انا اسكو امانة هاوية نوحالي ننكو عاية كدي ننكو حقالة اما وحو قبطا اما ديقي لحنكو كتشري يرانا ما هاو المعرض وحوية وحا اساس اوليهن وحاوية ومدان ومدى كلاتا كو دريسة ويقرانها ينضدك كلاتا قفك وحتركا وهوية لكن هوية ما قرانها يمانا يقانو ماركي لو قدرو قفك أمبو سينتي كو دقا ماركا وحا الله وحا ومد عرادة شوكتو اما باشا شنان هان نقطة اما بالك إيشا بونتي فايف هان نقطة وحا يحقود حنبار سنعيانو تنكو ايكو سيجنوي وقفو البنتو قوشان وارا قاطي وحن بعد لولك ديجا ماينا قبيلة يرغوية لولك ديجا ماينا درس كينا ويا لولك ديجا ماينا مركا دل عباسة مقاما عباسة يريسة دا انتا كورسو قاتل عندا مركز هارتا تراهي عباسة ويا الما يرغوية وحن بعصو ايضا كروغة سلواتان سانا كدبنا وكوصو بحيسا مركا هاد اللواتان كسانا كوصو بحضا حيسكا دول قاتاوي كله وحقر الشاضي سوا يرتها هاد وحقران هايان وحيالها لغود لغايو ما عيسل ما لغو سمعيان ساعة عم بكم وقتا نمكي ما أركا ساي فلسطين يهود انتا دولك كاقتين باي مركا دولك كالوغوريغين العاقت اي سيانا وحيران العاقت اي كسباير ويوحولغو مقا دانكرو مركا داقح بي لتاقين ايادنا قرنيلا للدعا مركا هاد هاوية سيدي ويهي هايس كدل غاتان واقي إلهي وحفانسي هلا قال وين سلام يا سلام عليكم على السيد الميديا وين السلام يا أدي أنا وين السلام يا صاحب يا سلكي وحوي دوت قلاد دوران هذا أنا ماشان حسوق وكسوق هبين هرا لبيه توم بال دلي حالين ولا غير يرو عرورة ولا لا بال دلي ده ماشان دي يقول كل شيء ميسان يا الدون جاية عالم كي يناتي شنك الله الله عبشا السمايه ومحايد ده سيداني وميديا هيدوك بقى دذالش عالنسيدو بقى دذالس انا قولاد انتان داقانا سيه مشرحين تسيقانا ساي مين افكا قالاد لقولها الله انا قول دي مشرحين ته الله الله قدر يو اوكران العاق مبعين قرانا دوه لسكي الدفاعي وقدر تاني واحن وداوه واتاني دوكو لين سا انا انتي هراء اكرام بقى دي ادو وقول لي كوكلا لسي لين يا صاحب يا البلسكوس وترشدوا والبلور كدي عاد كرو يا رقاد عاد بلد السلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته على السيد ميديا وعليكم السلام انا محمد وجو نيروبي سلامك بعد يوم ربا ان انا غير كير هذا دباتدا كصوت مغال مدح تلك يا حمر تاسو اه دل مريد اه او ان لو دريلين او تاجت كل ساراي غير كمشي دغه horta kulli anagu ninkan hadda meesha odayga oo jooga oo waqtigiisa dhamaaday waxaan u maleeynaa hadda sidii ku cad in uu yahay aargudusho in aargudusho meesha uu joogo oo waqtigiisa markaana dhamaadaama wasaaraha xamiidis uu iska dhaadheeyay xilligi waa ka dhamaaday maadaama xilliga ka dhamaaday
hadda cid loo raana aysan jirin ee ka faa'iidaysa inuu isleeyahay ayaan horta aniga aqligayda u arkaa. Marka waana eel qabo oo eelku qabi darteed ayuu hadda u rabaa inuu maartay eelkiisa ku eelbaxa oo aarsi aan loo abadeyn uu suubiyo. Dee waad aragtaan dhalinyartii wax soo bartay, dadka waa taaran lahaay, dadkoodii wax soo baray ay nool yihiin, hadduuna mustaqbalka uu soo dhalaalaaya ee dunida la dhaafinaayo. Wallaahi waa wax nasiib dara ah oo aada hool xun. Cid hadda dowladnimo iyo dad mas-uulka ahna inay ku kaceleheen waa ila tahay, laakiin wax inaadinu asaga ka dambeeya oo wax ku ogaya waxaa kugu daliilaya taasi kamuunu dhiibanin, kamuuna hadlin hal maalinne. Marka taas waxay ku tusaysaa mas-uuliyad darrada meesha taala iyo ninkan aargusyada uu ku jiro iyo inuu isleeyahay cidii waa geysatay loo raacana malaha gaar iska ugu dug iyo weliba inuu isleeyahay adigu had waqti waa kaa dhammaaday ka faa'idaysa oo maada inta kulo adig kuu dhodhowiyo inta maata aad dirsan karto ku maqli oo isticmaala ciddan xaalaga gaabay intaadan meesha ka tegin maadaama ay kuu kacsiyiin inuu isleeyahay ayaa meesha ka cad magaratay. Marka ninka la yidhaahdaa Roble Afton waxaan dhihi lahaa waa aqligaab dhale waaye. Wallaahi horta dunida in isku dambaaba maaha, ninkan waa lagu dambaabi, waana dhibaato oo weyn oo dalka uu kasoo waaqsan karin waase laftiisa geliyey. Sidii loo milinayso noqdin ma islaha hadal runtaa laga sheegaa. Ninka la yidhaaha Roble waxa u wanaagsan hadda meesha inuu iskaga tago sacasile awalba ujeednay meesha inay ku danayso un tahay magarad. Inta kale hadda waxaan soo gaanay Afgaal iyo markii la yidhaahda Habergidiraaba maaragtay ugu liidataba haga maskaxda markii la yidhaaha war ra-iisul wasaare saddex bilood iyo afar bilood markaad adiga ogolaanay oo aad qaadanay oo lagulaha ka shaqeey soo ma ogeyd waxaas aan kugu shaqaysto ama ogey shaqaysa inaysan ahayn yaa oo geedaa lagugu jabsanaya. Hadda dadkiisa lagumaada asagaana loo soo marayaa. Marka waan sii daro dhacday dadka meesha joogo ana waxaan dhihi lahay duliga iska dulqaada, wax kale meesha yaala malahay amraal xoreey duliga iska dulqaada, cid kale oo meesha maartay oo meesha aan anigu hadda wax laadlahay malahay cid ma joogtaan laadlahay. dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.